wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliland isagoo markaana faahfaahin ka bixiyay natiijada kulan uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ethiopia. Sida faahfaahinta warkaanu magaalada Hargeysa nooga soo diray Khaled Ibrahim Cabdi oo halka Soomaali Channel uga soo warama. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyay kulan uu magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin xilaaqaadka u dhexeeya labada dal iyo wada hadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Saawla soo saaray waxaan ku maqnaa Ethiopia Addis Ababa dhowr shigaaray, waxaan la kulmay dad fara badan, khaasatan ugu muhiimsanaa Deputy Prime Minister-ka marka Wasiir Khaarijiga Tedros. Waxyaabaha aan ka wada hadalay waxaa ugu badnaa arrimaha ku lug leh security-ga, waxyaabo ku lug leh nabadda, waxyaabo ku lug leh arrimaha siyaasadda, wada hadallada iyo sidii labada wadan ee walaalaha ee ciraaqaadku aad u weynyahay ay wada shaqayn lahaayeen. Waxyaabo badan baan isla garanay, waxaanan ku faraxsannahay inay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin nabadgelyadan meesha ka wado, horumarka ay Soomaaliland samaysay iyo wanaagga ka jira waddanka, taasoo aad iyo aad muhiim u ah inaynu adkaysano nabaddeenna iyo koonishitaageenna. Aad iyo aad baan ugu sharaxnay inay ummadda Soomaaliland goosatay inay gooni isu taagto, inay u sheegaan walaaladeeda xamarna sidaa ugu waramaan. Sidaasaan ku wada hadalay. Wasiirku waxa uu kale u sheegay in qoraalka heshiiskii maamulidda hawada ee ay ku kala seexdeen dalka Turkiga uu u diray dowladda Soomaaliya, waxaanu tilmaamay inay jawaab ka sugayaan. Si fiican ayuu noogu dhacday arrinka hawada, waanu isla soo qaadnay si aan ula socotaan. Warqad baan u qoray xamar, waxaanu qoray wasiirkii heshiiska inala seexday markii Turkiga la joogay, waxaanu ku lifaaqnay warqadii ay la seexdeen IKO-da. Jawaab baanu ka sugaynaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska iyo wadano badan oo noo dhexaana. Waan u sheegnay waxay ballan ku qaadanayaan arrinkaasi waxba ka jirin bay yidhaahdeen, hase yeeshee waa arrimahan ka wada hadli doona markaanu soo nimaadno wada hadallada soo socda ee 8-da 9-ka 10-ka. Khaled Ibrahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.